waxaan furanaynaa barnaamijkeeni dhammaan haweenka odayaasha dhalinyarada waxaan leenahay ku soo dhawaada barnaamijkan oo ay noo wado Ifrax Foundation. Barnaamijkaas oo looga hadli doono gudniinka fircooniga ah u dhibaatooyin badanna annaga ahaan haween uu noo geystay ayna ahayd wax iska jaahiliya ah. Marka insha allah hadda waan furan doonaa, waan isla joognaa, mas-uuliyiinta kalena way hadli doonaan insha allah. Waanu furanya barnaamijka runtii maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan joogno Southwest, inaan joogno baydhabo oo ma aragtay aad aa ugu faraxsanaa. Marka ugu horeysa ma aha isbuucii ka hore hore u imaaday, laakiin runtii waxaa aada ugu faraxsanahay barnaamijkeena wacyigelinta ee gudniinka gabdhaha inuu maanta si dhab ah, si rasmi ah oo usoo gaaray Southwest. Dhalinyaro badan mar walba markay arkaan anoo joogo Galmudug amba anoo joogo Puntland, Jubbaland, mar walba message ii soo qorayeen, ilaahayeen maxaa dhacay, baydhabo ma ku jirto, miyaa meelaha aad tegeysid. Marka maanta waxaa leeyahay hambalyo, waxaa ku faraxsanahay inaan idinla joogo oo barnaamijkeena gacala gabadheediya oo meeshaan ka hirgalayo. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idin fasiro sida ay ku timaaday gacala gabadheediye. Inta aan u gudagelin, waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga sheego Ifrax Foundation. Horta Ifrax magaciga la yiraahdaa, hay-addan maaragtay magacigan ku aasaasay hay-adda waxaa waaye hay-ad ka dhisan dalka Ireland amba Europe, Soomaaliyana ay ka dhisan tahay. Sababta aan u aasaasayna waxay ahayd waxaan aad ugu ololeynahay gudniinka Yurub qaxooti aan ku ahaa markii aan qaxootinimada dalbanayna. Yacni waxaa jira wax oo lagu su-aalayo markaad aada isdhiibaysid amba aad dhahaysid qaxootiya ahay ay ka mid tahay caafimaadka wax walba. Markii caafimaadka la imarinayay su-aalo waxaa laga weydiiyey, waxaa jira wax la yiraahdo testi oo laga qaado haweenka. Markii laga qaadayna wax aad u adag ee ku naqatay dadkaas markaas dhaqaatiirta iyo mataqaana kaalkaalisada. Markii aan u sheegay waxaan ahaa gabar la soo guday oo caadadaana ay tahay dhaqankeena ayna ahayn wax dhaawac la ii geystay, laakiin ayaga ay aada ugu adkaatay inay hadalkaas ay maqlaan ficilkaas. Markii aan meeshii aan deganaa ku noqday waxaa ila deganaa 18 gabdhood oo qaxooti ah oo Afrikada ka imaaday, East Africa iyo West Africa, oo wadamadooda ayagaba gudniinka gabdhaha laga isticmaalo. Soomaaliya waxaa lagu saleeyaa wadanka 98% ee gabdhaha lagu gudo. Gudniinka waa ognahay wax diini maaha, waa caado dhaqameed oo maaragtay bulshada aada u saameeyay. Dalkaas aan markaas joogayna aada ugu ololeeyay maadaama Soomaalidii joogtay ay ahaayeen dad dhibaatada soo maray. Markii ay dhaqaatiirta u tagaan amba ay ka hadlaan gudniinka, khaas ahaan gabdhaha markaas tege ee dhalaayo, waxaa aada loogu sameynayay qaliin si loo badbaadiyo hooyadii iyo cunuga. Taas markaa arkay oo isbitaaladii la leeyahay haweenka Soomaaliyeed, haddii aad mar dambe uur qaadid cunuga ma dhalaysid, dhibaato ku imaanayso. Annagana Soomaaliyaan ahay waxaan jecelnahay 10 in Ilaahay intoona siinaa inaad dhalno. Marka Soomaalidana aaday ugu adkaatay. Marka saas darteed wacyigelinta waxaan ka bilaabay dalka Ireland anigoo oo mataqaana ka damqanayo dhibaatada markaas bulshada meesha ku nool iyo dhalmadii, iyo maadaama ay aada uga naxeen in la yiraahdo mar dambe dhalaysid. Sharciga gudniinka dalka Ireland waxaan aada qayb ugu ahay ololihiisa si loo ansixiyo, si aan gabar wadan gudaheeda looga gudin dibaddana loo soo qaadin. Waan ku guuleystay, waxaan qayb ka noqday baarlamaanka Yurub si aan olo aada ugu sameeyo, si Yurub ayagana ay u helaan sharci cad oo ah in gabar Yurub imaatay aanan la wadin, aan la soo gudin. Markii aan ku guuleystay waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, Yurub markaan tagay luuqadda ma ka seeni, qofna ma ka seeni, laakiin anigoo qaxooti ah oo weliba Soomaali ah. Markaa dhahay anigoo qaxooti ah weliba Soomaali ah, Soomaali markaa tahay qofka cadaanka markii aad tiraa Soomaali ahay, waxa ugu horeeya oo ku dhahay waxay tahay Soomaali dadka maxalla badda oo maraakiibta ugaarsado pirate-ka, waxay ku dhahayaan pirate-da tahay, waxay ku dhahayaan waxa tahay dilaa iyo waxaas. Marka adoo qaxooti oo haddana Soomaali, haddii aad wadankan lagaa dhageystay dalkaada, haddaad dib ugu laabatid waa lagu dhageysanaa. Soomaaliyan ku soo laabtay aada mataqaana aqabado badana la kuma, maadaama qurbi joog iska ahaa, laakiin maadaama dalkaygii uu yahay luuqadan aan kasahay oo maaragtay aan u baahnayn in la ii turjumo, dhaqankii mar labaad dib usii qaatay. Markaa dhahay dhaqankii dib usii qaatay waxay tahay
أذا وضن برف كده أي كي ماتي أو وضن كلال إماتي وأذاك تجلبيب كوين إيه محل إن الشرير كي وحس إن سيقاد لكن وكو قصبنت ندتك أكو ده حجرتين إذا مركي هوري نبي يقول هاد ندتكي وعيقلين تقودنينك بل سي مركي عن لكل مهويوين بدن دقاتير علمو دين وحان آد وقهد لي نباتد أوليه قودنينك إينو إهان واحد ديني أه وحان حسوستا مركي وقه ريسي هويوينك أن اسكوهو حي مر walba hooyoyinka la hadlay ay dhahayn qumayda anbu walay soo guday waa guda xanuunka aragto taas aruntii aad ugu naxay hooyo ku fikireyso aniga buwalay guday gabadheeda waan guda iidana dibka aragto markaas fikirka ee gacala gabadheedii ay igu soo dhacay iido waliba english ah dear daughter ee markaasina turjubaankiisa ma baheenin bo ee gacala gabadheedii ee iido 6 sano ee fikir ii ahayd oo 6 sano lahaa ee sideen ku hirgelin doona riyadeeda oo ah hooyo walba Soomaaliyeed inay dareento xanuunkeeda si aynu u gaarsiin xanuunkaas gabadheeda maadaama iidi ay soo martay gabadheeda hadii ay aragto quruxdeeda iyo ma taqaana markay u labiseeso ciido kale inay dhahdo gacala gabadheedii hooyo dibka aniga aan soo maray kulama rabo inaa adigana marto maxay yahay hooyada Soomaaliyeed gudniinka dhibaatooyin kala duwan caafimaad ahaan dalmadi markii la guday markii madqaana guursaneysay dhinac walba caafimaad daro soo martay lix sano fikir markoo aha aan waxaan is aragnay hay'adda UNFPA ninka ugu sareeyo oo Nairobi isku aragnay markaan isku aragnay waxaan uga sheekay fikirkeega oo ah in madqaana Soomaaliya lagu ciribtiri karo gudniinka gabdhaha in hooyooyinka ayaga ay aaminaan inay tahay wadadan maadaama gabadhii ida ay dhashay quruxdeedana ay arki karto ay dhigi karto maadaama aniga dhibkan aan soo mar gabadheeda ma ogeleen inay marto waxaan nagu qaadatay laba sano in fikirkan oo ficil noqdo ee madqaana la hirgeliyo wa iska taqaanaa hay'adaha qaramada midoobay wax ma iska sameeyaan ilaa ay ka hubsadaan ficilkaas waxa uu dhalay mirihiisa een waxaan ku faraxsanahay labadii sano aan muddadaas aan ku jirnay wada tashi wada hadal in UNFPA ay ii ogolaatay inay ila qaataan fikirkan een sanadkii la soo dhaafay 2021 een barnaamijkan gacala gabadheedii waxa daafur loogu sameeyay een gobolka Banaadir ee federaalka oo markaas wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay iida daafurkii inoogu sameeyay een ee fikirkeena nala qaadatay in ay muhiim tahay in hooyooyinka wacyigelin sidaan loogu sameyn karo sidoo kale een gobolka Banaadir maalintii aan wada joognay ninka ugu sareeya hay'adda qaramada UNFPA da markoo nala joogay wuxuu balan qaaday inaa gobolada aadeeno asiga balan qaaday anigana maadaama activist ahay activist waxa waa qofka markoo activist yahay oo xeelinaya si uu ku gaaro meesha uu rabo een waxaan daba galay een hadalkiisa oo ahaa gobolada waa tageena een markoo dhaa gobolada waa tageena runtii gobolka ugu horeeya aan rabno inaa iimaano waxay ahayd Southwest laakiin ma suurta gelin ee Jublana xogtay maadaama wasiirada xilligaas ay nala joogtay iida waxay dhahday aniga hal ay ugu soo hormaro waxaan noo suurta gashay inaa Jublan tagno in Jublan si fiican loogu soo dhaweeyo oo fikirkana la qaad inala qaataan ee wasaaradina la soo bandhigtay masha Allah een sidii hadana gacal gabadheedii daafurkiisa labaad aan ku sameeynay een Kismaayo maanta waxa waye inta waxa u fadhiin waxay tahay sidoo kale inaan mataqaana ee dabagalkii hore aan maanta gacal gabadheedii aan isla wada qaadana fikirka ah hooyada iyo quruxda gabadheeda ay aragtay ay wax ku bedeli karto runtii waxaan aad ugu mahadcelinaya ee Asma iyo agaasimaha wasaaradda Madiina oo masha Allah gabdh dhalinyaro ah ee wasaaradda ayaga madax ka ah oo ma aragtay wasiiradi waxa way albaabka laga soo galaayo fadhiyan ee ayaga haddii aheen runta fiican meesha maad ma joogi leh sababtoo ah albaabki qofki fadhiya do ka furin way adag tahay si aad ku gashid shaqo fiican ayna la qabteen kulamo badan ay is dhaafsanay een waa wada sheekaysanay waxaan u sheegnay sida aan u qabaneyna barnaamijkan wax ugu mahadcelinaya si qadarin iyo qiimeyn leh inay barnaamijkeena la qaateen ay ma aragtay ay yiraahdeen barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah oo u baahan in mataqaana Southwest laga qabto hadii aan helno gabdh badan oo saas oo kale ah waxaan ogahay anoo aaminsanahay in wax walba Soomaaliya ay bedel mayso laakiin maadaama waxii qabiil iyo mataqaana adeer jecleysi oo wax la isku sii hayo oo ragii xag ee noogu bateen way adag tahay in mataqaana gabdhihii hore loo socodsiiyo waxa kale oo mahadcelinaya wasiirada wasaaradda
إذا ما عرفتي رنتي عاد نوصل ويسي مركا عرفت وزير دلنيرا وحيا كوغلاي إن همي كوغلاي همي غاسو إن وزيركي أو متقانا ديار ويا وحول بعد بدشيد إنها تسميسي إذا وحا عاد إياد ومهد علينا يا وزير الدين سيد قيمها إي قدرين تله إي قعم فرن وغسود ويسي إي قلب فرن وغسود ويسي إي متقانا بيدابا نوغسود ويسي إي نوغو قرب استاكتي برنامج كان عاد كوقروح دبضن ما أنت إنا إي قيب كنقطو وحا waa barnaamij kan iida malaha aniga malihi ee madina malaha asma malaha laakiin anaka dhana wada leh maxay yeleey waxa u doodeeno waxa u qeyliheeno waa in aan wax bedelno waxa u maleenayaa hadda video oo la daari doono inuu ka hadlaayo dhibaatooyinka oo leeyahay gudninka markaas wada dareemaysiin waxa arkay aabo Soomaaliyeed oo gabadhiisa yar intoo guday aso indola gabadhi yareed ido afar jir ee biyaha ay wax walba u keenay jirtay oo gudninku sameeyay baawurka markoo saas u imaaday gabadhi meesha ku dhimatay aabaha asoo hadlay markaa su'aalo weydiiyay gabadhaad maxay ku qabin jirtay wuxuu yiri ido afar jir ah biyaha ii keenay jirtay rishaahiga ii keenay jirtay saliga ii firin ee ii fidin jirtay maanta kulligeen aqoona leenahay cod aan leenahay een codkeena ina ku biirina waa waxa ku faraxsanahay xil dhibaanka ugu hore ee federaalka ay la fadhido maalinta ee baarlamaanka tagto waa ogaa rag badan iyaga wixii dan u ay raadinayaan laakiin waxaan rajaynayaa inay ka shaqeyn doonto danta bulshada inay ka shaqeyn doonto sharciyada baarlamaanka yaala oo kulligooda ragga miiska hoostiisa ay gashteen in aad haweenkaas aad kala tashato in aad sameeyso rag ayaga dhan wada champion ah oo kula qaadanaya fikirkaas ah hadii maanta hal sharci la ansixiyo waxa loo ansixiyo in gabar lagu badbaadiyo ayaga qiimo ma laha laakiin inaad maanta taladaas qaadato ood ma taqaana aad baarlamaanka naga giijiso waa ku faraxsanahay inaan ku arko xildhibaanka ugu horeeyay waxa rajaynayaa markaan federaalka imaad anigoo qeylinaa inay soo dhaweyn kartid ay soo dhaweyn doontid salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh na kuma laabanay na dabaatada FGM ku leeyahay laakiin waxaan leeyahay inaan dhamaantana ka wada shaqeyno si loo ciribtirin lahaa FGM ka muddo sanadooyin badan oo ku dhawaad ilaa 30 sano waxaan dhigi jirnay stop FGM oo ah na gudniinka ficilaniga hal ay joojiyo warina wuu socdaa laakiin waxaad moodaa xoogaa yar in dadka ay fahmeen wacyigan oo maalin walba ay ka maqlaan reeryaasha iyo dhammaan hay-adaha oo tago fiilada waxaad moodaa dadka inay fahmeen xoogaa wuu yaraaday hadda markaad fiiriso oo bilaha reportingka hay-adaha uu ka imaado qaybtan FGM-ka wuxuu ku dhow yahay 4-10 afar ilaa iyo 10 ay hay-adaha soo report gareeyaan marka dadaalka waan wadnaa annaga xoogaa laakiin waxaa moodaa dadaalada aan wadno dhanka culimaadiinka culimaadiinka dhammaan ma dhahay laakiin culimaadiin qaar ayaa maxaal dhihi jiray support gareeya haweenka in ay FGM-kan ay sii wadaan waxaa dhacday mar report la soo gaaray meelo ka mid ah oo Baydhabo oo aan tagnay markii dambe aan u dirnay gabdho si loo soo wacyigeliyo gabdhihiina oo la keeno isbitaalka haweenkii meesha la kulmay waxay soo jeedeen annaga ayeyday iyo culimaadiinka aan qabno ayaa sabood nagu siiyay arrinkan inaan sameyno marka waxaan dhihi lahaa culimadaas oo weli qabta in lala fariisto oo lala niqaasho oo dood adag la geliyo kadibna arrintan aan ka takhallusno laakiin gabdho qaab la jarjaro la tolo iyadalanka dhibooda unug intii toosin intii kale aadma gordaas meel ku arga uma le dhalinka eedi aan ka dhaboodayn haddana haddii la jarjaro aad meel oo aad madaas dad roogna aad roogdoon dhiig bax ii dhibaato badan sababay maadaama anti uu aragno horto saasaan ka aragnay in ka dhimadaas oo awlaada ka dhimadaas oo badan anti foolas ii walaagas dheer aad ka sii wadwad ka sii jarjarta wadanka oo hadda nabadgelyadiisa aadin hayna mad balfad isbitaal lan helaan roogna marka eedi eeda lan ka dhiboode toba madaas buye isbitaal aad madaas bu wege in hayna aad injeey korno hami hadii walaaba sida saacmado la mooda baawarna ma dareero oo yar oo la ka qaado kor adeen meel baad fadaas maaba mar kortobo nafsadiin baa halas ka suun adi yeb dadka intii gudniinka fircooniga la rooji ka tali eed iyadan ka taagarsana dhalinka gabro jehoob leer dhiig baxba madii oo gudubaano ku faysadan ku bacda dhalmadii baki dhibtooda in ku badbaadaan maddo dhiig bax ma ku badbaadaan maddo dambaba si lan jarjar oo lama toogi si doob hoob dhalla arito lugtoon neerfa ku dhiiday la toog jiisa si lay gabruha bilaawayaan ilaan way baahidada iska xariiraan iska hiirinjin
way bahaa baal la jar hidid ku wala dere, kubro jisa ambadaa sama ini ku duure ambadaa, tukas loktunga dareema lahayn wala hablaawas, kulli an hadalka inta kara maayfadi, way aadi aad injirna anu nila roji gudni ku furuuniga aad injirna diinta inoon ogalla, onoon wab ogalna insha Allah. نوی بکل نه افراح دوا و دیگان که دیگان که وی بر رجای انشالله انتی نوی عقلی تظاهرسی ود دانتو نامان انتی هولوگون که هوله نهایا دو مرکزیو هن رابط مرکزیه تی هولوگون کشکوله انتی وی بر رجای افراح گربسی دانن سد وزاره دهان دوایی تی سلام دهیه که دوایم برشیدو کافر قلبت ان آق هذا لو ان اول کبای من اساسا نتوان آن هاتو کدره ان وای با مرول بنتیگن نانتی مرکز ان ادویل با ان ول قوت فداسه ان سلام عرب ترگونی کفرعونیگ ان سلام ده ولی آوا مرکز دیابت انشانو هن رابطه ان انتی مرکزی اونو خلقیب قادنا ان گود هنگ نه ان گرب اونو کجایسنا ان وای با ایدن کفرح سنتی گه ان خلون کو آنو هاکو ابگل ان سلام ده ویدیو به دایون آرگان وای با ان ایدن کحسنای ان آریمی اید حساسیم ان قفل بنا درنگلیو ان انتی مرکزی أنا كمان ده تكون لما ده معلوم والبنا ما ده حيان ربعت ده شيء معلوم والبنا نداو عنيم إن حقيقة والجيك هالي لما لو كشيء كي كرام مركز ترى هكابو كرامه إن ويب الرجاي لما أنتين أنت هذا أنت روكت إن قف بميله كوكاي إن قف ميلس كوكاي درسي إن ولا مركي قف كقادة قف كالنجاي يسيب هايان إن ويب الرجاي إن شاء الله لما أنتين أنت كشقي دونتان إن سلم عرب ترى دونتان والجيك هذا دونتان كويني إن ويب كله إذا كمان هنلاقي إن إن وزارة دوس بدن قرب كوسيا يتقف على لقف كي مركزي إن هربتوا ولا انقبض فضوا إن إذا ما سنتين وركم السين كبدي وانتهى ككوبة سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جنين فرعوني فرعون والرهور مكسان ما إيه إن والوين أقسم ما فرعون والب جنين فرعون ويا كوي ويا فرعون يا والب نجيب دو لاير لما هاي لانكاس سيفنني أرجعنا القرآن كي آيدو يوم يركست إيش لك شيء قام ساسدرادية جنين كاس كوي ما يركور جنين فرعوني جيك واجب مسكال صعدة مسكال سونا كنا كمان مثل موصل ببليشن كنا كنا كمان أبسوليت قرض أنت ليش جود دين تنا فراس لكن سن ليش جودي أنت أول بشيء عيد عيد أول بشيء عين أنت أوقف كل السنة يو دي جي دي جالس نقول لي وصنو أنت الأفون أدنى ما إيه لكن أنت دي جون مركا ك ك حول إنسان هن حلو عين لشگان وزارت یو افکاستو که هذلا و این شگان گودین فرعون مساحه قل انسان میرکاست کوتاه بذار یه انتو یه انتیار انتو شگان ولی قل دن انتو کهرت تگن وای و تا اون داره نه کمتر یت مه ولی اون داره نه انتو اون ایدوان فدیانو ترینو که بیال مه لکن حقیق انتو که حاضر فده حاضر که انتو دریم فدا لکیس حضرة قارة دولا يمكن بهاي أنتي أو جودين فرعون يميلين جيد والسي تاسدون والبحر كوانة جودين فرعون أبسلوت دين تبي لخشة ملة بالو كي هو دينك حدث تونين نقد أيده قرآن خلين نقد ملة هم يك هن رابطة جود جودين فرعون أي توجه تقول لي إيش يا قوي أول موضوع إيه أول بلنت أو والدين تنو ما أكشي والقالني شنت ما أدي والقالني شنت هذا فدي لنقال فادي ملل لن كسؤال فادي ملل لكن سجنين فرعون أبسلول لما قرضوا stop FGM يلا هن and that quote traditional عمر هاي and عمر لقي سمير عمر وبا هذا كين شيء ده جنين فرعون إن جود كارد إسبوديت كستك على سن فيرد هاي واي وبا ده لما دورة سدح دورة فيرد بس كستك سيف فيرد إنك داس مستقبل هذا كدي لي هذا آخر لكن فيرد يصير هذا لكن سؤاله and سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتين ما سنتين أنت قلدي شيء دانع إن لقى هذه أنت صحنا الله سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جودنيك فرعوني جا إن هذا سكوبن وحنا نقولش يا جو وحنا جدا نود أقنا هواي جودنيك فرعوني جا أسأل كيس وحكي ما ذي مركي نيكي قالوا بقى فرعون أها ودرامي أما وأركي إن بخرتويدي سلوجوس عضه صوبتو أحلية دي هر وحي هيد عالم كا إن بخرتوي حوج لها جرت ودمضة عن بدن وهذا مجرين مركو أجادي إن بخرتوي دي سل الدومين دانو وصبح دانو ويل أو ماشي كل وريج دانو يا وحوج عن كجاري إن وحي ويل ولا دنا لا لبا بيئو أنا قدام وده أجن هاي قبل هانا جودني كنوع عسل جودو جودني كأسل كسم ماشي سو كيبي أنا كمرك دينيا ما دام مراحل بدن لصام مري دين سلام كي ما تي وحي ودن لجسو جود بي وحيابها الله روح واجب لها إن لا أبوره
ساحت ونعكسن آن الله لیت. این آنقدر مرکه واجب آن جسارن. مرکه وزارت هواين که ای وزارت عفمات که ودشقین تو ونعكسن اکده حیس و حاکمی ده. این عرین تانو کل هد مرکه ایماتو. این وزارت عفمات که کالی وینی کلی دای صوب توه. این داد که وح جدای و تی بی ای دی. اما مولیس دخمهتی دی. واجب کردن جسارن وح واین وعی ودسر اخاد ندا وزارت عفمات کنه های. عط در نام کرده نه. لاما باهن جدی فرعونی این قبده لجودو. میده حکتاهی وحواهی، انتی نجا هر مرتی قبده لجودی مرکه هویوی نخدان. حرم عفمات کوامله لجود داوینای. ایدا نسامین کلی نقلای دهای. مرکه آنگاه تاس کو اسک کاشانه ینو. مرول بوحات کین اینا جدی ک فرعونی جه اینا لاما باهنن لانو جوجیو. داد بدن عن میشم کو فدنا. خارکن آبیالا نهای هویوی نهای. حدی آنگاه آن کو بلاونو فامیل دینا قبل ده جوجا إن جدني كفرعونك عن كإلالنا ترتيب ترتيب وجاري ساب سلطة أبو الشدة الصومالي دوا أورال سوسايتي أنا ما تقولي هذي وحفي على جسميه وحاس كي يحاسس ككل يدرس كأي شيء كيستان أو وحي وإزجاره ويفضلاني إن مسج كأو صعدة حنا لجوجا ضد بدن وكصعدة حرية خحوتي أيجن وحال را مسج كمر كي خادان فريتا وأي مش جيان إني أبو الشدة إنت لنا أول أي سيدا سوكل وجارسيان نجانا كوزارة أهان وحن كش خيننا إن هيرك وعجلين تسرع عن أخذنا سيجودنين فرعوني اللوجوجيو إن الله أنتي أيقوا نبكس خو حرمة عفمات كي معدن إن الله نمريو حبك أقوى نعكسنا أو فضوض الله وش خين كرنا الله وش خيو هذا أمة سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا البدن ما قباني ما دام هذا ويا برنامج كان وكان لا جدنين سلة اللي هي، إن صادي أرسي فرح فونديشن أي كبرنا نيرة الصوماليات جودي بنسو جنسي كسر شقيسي، نونا فافايسي صوتو كيمت، وأكون حسن تاع فرح فونديشن ده ذلك أسميسي، نفكا صومرتي وأن كل صومرني قربان كنيمت وأن دريمينا. وحيابها أنت كوها يستا قبلها إن الصوماليات أما هواين كولن إن حاجة إيشن كتيرن سيدات أكتهين وده مثلاً قلبيات قلبيات كأيروب تولن مرول با هواين ك حقوق ده أدي ولا عليه عرورت إن ونودوقنا إسلامنا نح قرآن والله وده دكتي دكتس الدين بالصور دكتي قربنا لوسو بربري مرول بهوية ذا أما هواين ك عرورت إن حقوق لين رجعنا لفدي ويجيهن، ويا أنا قد السلام عن هاي علماء ودين علينا هاي مرول بنوي كهذا، إن قبضة مسلمة ده حقوق ذي إلاني، أنا هواي ذي بشايدين شيء جاية، الله يرحمه توأوان ما موتت هاي، أنا هواي ذي مركي أوجاتي أنا عشان يتمن جرعة، أي أوجاتي أرنتن ليجو جذي وحي ويدي ست عفيس، هاي وحي الجاهل بكاها، ويا هواي ذي بيشك تي وحن إن لا سمعك. مركب مالين والبو مركب دعسه هاي ذا أوك هنا يحط هاي هاي ذا بعديها جوك تجارسية فرح فونديشن إذا ولا دردار ميا ده ذلك أدو ولا شيء هذا هو ما صنعت هاي